ee golaha guurtiga arrimaha bulshada waxay ka kooban tahay dhowr xubnood. Waxaa lagu horeysiinayaa wasaaradda caafimaadka. Sanadkii tegay waxaa la dhisay 22 xarumood oo adeega caafimaadka dalka ah. Waxay wasaaraddu ku dadaashay sidii looga hortegi lahaa cudurrada faafa siiba kan maanta chronic China, oo wasaaraddu ku dadaashay ereboorrada iyo xuduudaha laga soo galayo in la kontroolo. Wasaaradda waxbarashada sanadkii tegay waxay shaqaalaysiisay 400 macalin. Dugsiyo cusub baa la dhisay, buugaagtii ardayda dugsiyada waa loo qaybiyey. Wasaaradda biyaha, sanadkii tegay wasaaraddu waxay qoday 230 ceel oo dhaadheer. Waxaa la dayactiray 260 ceel oo dhaadheer. Waxaa la qoday dhaamo badan iyo barkado. Waxaana imika socda biyo ballaarintii caasimadda Hargeysa oo faraha lagu hayo oo meel fiican marayso oo maanta beebkeedii dadweynuhu arkayaan oo la dhigayo. Wasaaradda deegaanka sanadkii tegay waxay samaysay 14 gobol ee dalka. Waxay u qaybisay baabuurro cusub. Waxaa kaloo ay qabatay ugaadh badan oo waddanka laga tahriibin lahaa oo laga dhoofin lahaa. Waxaa kaloo ay imika wadaa qorshihii seerayaasha dalka sida waqtiga abaarta loogu bixi lahaa. Wasaaradda shaqo abuurista iyo arrimaha bulshada, sanadkii tegay wasaaraddu waxay abuurtay shaqo qoris ay u samaysay dhalinyaro fara badan oo dalka ka tahriibi lahaa, iyo siminaaro badan oo ay u qabatay arrimaha bulshada. Waxaa kaloo ay qabatay waxay samaysay dhammaan gobollada dalka oo ay ka sameeyeen xafiisyo. Arrimaha bulshada kale waxaa kaloo aanu fasaxa ku maqnay soo eegnay sidii duufaantii dhacday. Waxaa jira hay-ado badan oo caalamiya oo wax siiya dadweynaheena. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay siiyaan raashin iyo lacag. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaba raashinka iyo lacagta la siiyay waxtarna way leedahay, waxyeelana way leedahay. Waxyeelada ay leedahay waxa weeyaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ama kalluumaysiga ahaa ama beeraha ahaa, maanta ninna xoolo ma raadiyo, ninna kalluumaysi ma raadiyo, ninna hay-adun baa la sugayaa oo laga sugayaa lacag kaasha. Dhallinyarteenii maanta way ku baaba'day. Maanta haddii raashinka haya la joojiyo, dadku waxay noqonayaan dad sidaa iskugu wareega. Marka annagu haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada, waxaanu talo ku soo jeedinay oo shirgudoonka iyo xukuumaddaba usoo jeedinay, waa lacagta malaayiinka ah ee bacaysa ee maalin walbaba cidla ku baxaysa, in qorshe loo sameeyo wasaaradda qorsheynta qaranka oo dadweynuhu wuxuu ka wada faa'iidaysto la siiyo. Maanta halka hay-adii bixinaysaan waxaad arkaysaa intaasoo baabuur oo jaada imanaysa, wixii maanta la bixiyaba jaad baa qaadanaya. Waxaanu leenahay annagoo ugu mahadnaqaynaa waqtigii abaaraha ay dadka soo ka saareen, laakiin haddana bulshadii in la baabi'iyo maaha. Lacagtaasi waxaan leenahay wax danta guuda oo dadweynaha, ama iskuul ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama biyo ha noqoto, wax community ka wada qayb galo lacagtaa ha loo geliyo wasaaradda qorsheynta iyo shirgudoonkana talabixintaasaanu soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.